dhamaaday iyo wixii ma askar ah meeshaas laga dilay iyagoo dagaalamay xag iska dhig qaraxa albaabka baabuurka qaraxa meesha yaalay ee qarxay askar badan buu laayay ha la sheego dowladdu ha sheegto inta askar ee meesha ku dhimatay inta askar ee ku dhimatay dowladdu ha sheegto yacnii shacabka intay dhintay iyo saraakiil way sheegi waayeen soomaali sideedaa ku dhimatay dheen ha sheegaanu dowladda soomaaliya inta askar ee ku baaba'day askartu way u dhowaadeen markay baabuurka u dhowaadeen yaa u taabtay remote-ki yaa u taabtay askar badanaa dhammaatay haddaan ku sheegaanay not show wax kalaan kugu dara hadda hadda aan kula hadlaayo katarabiil baa ku jira sarta katarabiilaraa ku jira hoteelka cagaf saasaa u taqaanaa sooma cagafaa ku jirta hadda habeennimo cid looma ogola mas-uul kale oo dowladeed xataa looma ogola ciidamada caadigaa looma ogola kor ay ka joogaan maad salaad iyo saaxiibadiisa ordaaye maxaa laga soo saaray ma taqaanaa 7 iyo 10 mayd ah ayaa derbiyada laga soo saaray hadda hadda kuwii haddaayay 100 ka badnaa oo lagu qaaday baabuurta iskarogayaasha ah sidii masagada loo raray xag iska dhigadi kuwaas way ahaadeen 7 iyo 10 qofood oo mayd ah ayaa hadda derbiyada laga soo saaray katarabiilarka uu ku jiro hoteelka 1 point qodobka labaad aan kugu daraayo waxaa weeye madax go-an ayaa la soo saaray cidda uu yahay lama yaqaan oo bedelmay waxaa la soo saaray luga go-go-an gacmo go-go-an qof haafka dambe go-an haafka hore aanan macnihi la haynin xabad maa dishi keliya xalay maxaan kuugu xabeebtay soo kuma dhahayn dadka qololkaa la geliyey 10 bam hoo 10 qofood inta gala bam ma nooliya weli haa ugu dar saasaa loo dilay soo kuma dhihin way dowladda hadday waxay tiri ma arkaysa 8 shacabaa dhintay keliya war wixii baabuurta lagu raray iskama dhaaf haddaa 7 iyo 10 qofood derbiyada laga soo saaray oo mayd ah hadda dad qaarka dambe iyo qaarka hore ay kala maqan yihiin qaarkii dambe ama qaarkii hore qayb ka mid a la hayaa madax keligiisaa la hayaa gacaamo keligoodaa la hayaa lugo keligooda oo go-go-anaa la hayaa xabadda qofka marka lagu dilo waa la yaqaanaa caadigaa sooma xataa daba jeex ka dhig qofka way ka baxaysaa daloolkiiyaa weynaanaay meel la fiirin kara maan laakiin dadka sidaas u go-go-aaya maxay tahay midi xataa qofka haddii lagu qalo waa la garan laakiin qofka ku mashquulaayo waa maxay isagoo dagaal uu socdo inuu dadka qaqabto inuu qayb ka gooyo qayb macnihi la waayo qaybna macnihi meel ay taallo say kusoo roobaysaa waxaa sidaa u galay qololaa la geliyey waa lagu sii daayay baasha bambooyin bambaana raaxada looga qaaday hadda waxaad og tahay marka wax badan oo ma arkaysa dowladdu ay kaa qarisay siday ku galeen marka dadka galayay ahaayeen haddaan kuu sheegaa iyagana fiiriya nimanka meeshaasi galay madaxweynaha soomaaliya waxaa jirtay markuu xilka uu la wareegay madaxtooyada dhammaan securitka kaararkii hore dowladdii farmaajo dadkii haystay wuu ka bedelay dad cusuboo kaarar siiyey dad cusub ayaa kaarar la siiyey securitka ciidamada nisa kaarar cusubaa loo qeybiyey kuwii hore waxaa weeye wa kii la rabay in la diro dib looma siinin maada madaxtooye dheh ma arkaysa nisa dheh nimanka meesha galay soomaaliya aada u dhegaysta ya waxba iyaysan nimankan been idiin sheegin
ستافكا قاسكا اه مدحوينها الصوماليا نر قارو قاتان إليين إلى لذا قاركا مدحوينها الصوماليا يونيفوم وقارا أي قاتان بيليين كارر وقارا أي إليين إلى لذا قاركا مدحوينها الصوماليا نمان كما يشغلي وحي وتين ويكسو قلين توتها إلى لذا قاسكا أه مدحوينها الجمهورية الصومالية مدن حسن شيخ محمود وحي وتين سيدو كالي رقا ماشا سيقلي وتوتها سيقوه ليي كاراركا إلى لذا قاركا أه مدحوين حسن شيخ محمود ديجيتالكا أه و ديبي بيوتين ياسي إيش هو صوماليو يعني أنا ما كان هلا يكنسوني أو كهلا يا يعني بروباغاندا ماشي ما فديه ايدنتيتي عبدينا هيستاني سردونا أن لا شقيا معني أو ورك إسيا سيكون عضي ماشي شكان سكوم الدون أيو فيو كوم الدون أيو لكن حقيقة دينا نسو شاقنا مدحوينها كارر كيسي إلى الذي سيقارك قفل بلا ما سينيني نفهم إيسا وحال السينا أي أو السيي ضد وكو كالسوية هاي أمني كيسي وهي توتيه سي قفل ما هيستو نين شعبا إسكا ما قادن كرو مركا رقب ما يشغلي سيكو قالين ما أنتو دانا إسو يدين إسان سيكو يمادين دا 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 محال ماشا أمني يدو الله سوغي لحجك بوينتي با يا الله ماشا هو أمني بضن ماشا صغر لقلا مدحتو يوضر لقلوي دا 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 آخر سين لكن كاركاسي وكان مدحوينا الصوماليا إلى الذي سيقاركا حتى إذا ماذا كالي ميل إيسان قلي كريم قلي كرواي يا سيي waye warbixin yar oo la iso dhigay baan wax yar akhrinaya raali ahada oo khaas ah oo sirdoon kana ay ayda dawl dibta irhaan annal mariyo oo ah jaan okay waa fahmay intaas marka hadaan soo koobo marka كاركا سياسي توتا سياسي رقم ماشا قلي هدبا إذا ما دي قرنك صوماليين هدي هول قلين غرغر إيو ملتريقة بحارة تتكوشك إيه قال الله أسكريقي نمانكي ماشا صور إي كدلين محو ما هتصلاد لو ريقي ميت كيسي معني انو قاعد واي فيري هل اسكري او رقي ماش صوراري شباب كاها اي ciidamada عادiga ay dileen ميت كيبي قبصدين ما صلاده ku dagay isla durbadi waxa laga qaaday ciidamadii qorigi waa laga qaaday qoriga uu ku dagaalamayay ninkaasi la dilay waa qoryaha nisa marka nisa ciidamadu idinka naga ogey nisa qori gooni may wadataa adiga qoriga gooni oo nisa lagu yaqaan uu wata yaleen qorigi waa laga qaaday sidoo kale meedkiina maad salaad ba orod la wareegay hay ka dhiganta ciidamadu meesha waa laga soo qaaday ciidamadu meesha galay ay ku dumiyay ka wareega leeyay meedadkii oo meesha dhooban nisadii maad salaada lagu daadiyay markaas kadib ee la yiraahdo lagu dumiyo waa markay laga saaray nimankii meesha ku jiray nimankii meesha ku jirayna maad salaad baabuurtii niso ku qaaday meedkii nimankan halka uu ka qaaday nisa markii ma arkaysa meesha macnii ay niman ka saareen markaas la dumiyay wixii dhaawaca wixii dhimasho ahaa waa isku kor daray meeshan hadda katarabiilka la geliyay aad u jeedaan raadkii baa la tirayaa hadda ayaan idiin sheegay
sidii macnaheedu wax u dhaceen xasuuqii dhacay baa la qarinaa meesho dhow wal isku dumiyay isku duminta ujeedada ka dambaysa waxay ahayd raadiyan la helin anaga live ka sheegayna Soomaan dadka guriya la galiyay bambooyina lagu dilay 11 inta qol la galiyay bambo ki